قوتش كما دالنو فيه ماي هورتا تاريخ بان لي هي يو قلسد بان هي قلسد نيما دادي يو تاريخ دي اللهان لهي دي قمرغي با كو ددغيا وحان هي ديلو فهيما سودو سودو انيغا وركيغ و عاديها فهيما سودو سودو سو صبحاي ارغدا شهاده كالايان وا غعانتي او كو سو دوينيسا وان هي سودو فهيماي ايان خلان غبدان او رير بو ولا سيده كلنا اي قرابو دو يهين تليا عبد المدوبي ايا بنانكا كينيسا سير علوس او يابله او كوسابسن فهيما قوجي خيل لا شيعي ان فهيما قوجي لوغه ييري مغالده هرغيسه يدو مالمي دنبسعاد او شقتي inay doonayso inay ku biido Soomaaliland sidoo kale waxa la arkay nin ka tirsan dadka Soomaaliland ama beesha Isaaq oo gacan go'ankaas oo gacanta murduxan leh fahimo soo dhawow isagoo markaasina diyaariyay goob qasri ah oo loo diyaariyay fahimo qooj halkaas oo la cadeeyay inay tahay halka ay ka degi doonto magaalada Hargeysa ee caasimada Soomaaliland hadaba maxaa ku dhacay fahimo qooj isla barnaamijkan ayay ku shaacin doontaa haweeneydan oo reer buu Allah oo si dhow ay isku yaqaanaan fahimo qooj iyadoo oo banaanka keenaysa xog ka yaabin doonta hadaba waxba yana wariin ku daalana dhamaantii si degan u daawada muqaalkan siina share gareya muqaalkan lay gareya Darwish TV subscribe saarta gambaleer kana furto kuma hanseedeen waxaan haydilo fahima soodhow soodhow aniga warkaygu waa cad yahay fahima soodhow soodhow soo sabaxay argada shahaada kaalayaan waa gacantii oo ku soo dhaweeyneysa waan hay soodhow fahimaay ayaan kulan qoocha gaba dhalano fahimaay horta taariikh baan leeyahay iyo qalasad baan hay qalasad nima taadi iyo taariikh di allahan lahayd de qamrigi ba ku dibdigaya waxa weeye markaa qamriga cabtid oo 10 kilo qaad cuntid tolka bugishtinku ku tusaya Soomaaliban garan waxa weeye reer agar kana leedahay reer haw anigu naf jaan siyaadanahay qabiil samna ba laga yahay Soomaali garan sabna siyaad maxamud jaan siyaad reer war samaatir fiiri anigu oo malayn maayo gabariga laan deereysan oo dul baan kale inay jiddo Soomaali garan خلصنا ان هادتي سانه غبر هر هر عيال فارح با هداي كسي تكتن احمد جلاد واادن احمده هم انا كو فانو ميري انا ولغي لما سو فريسن سومالن غران ان هادير ابتويي خان كو شيغيا نيم ولبا او ميل تياغن او قلسا غربي ان هادير بولاي كسلاي انو سياد محمود كو عاي مايو محمود جلاد كو عاي مايو جرادل انا سبنا ان جراد اسماعيل علوغي ساجم garaad dalayada kale calaawgood ha jabo in garaad cali garaad ugu isa jabo inta waa garaadadayadi harti guul daarood guul adigu se waxaan la sheegay yaa horgalad inaad ahaan jiday aabaha aan horgal yahay habeenki markaad murqaantid oo qamriga qaadka ku murqaantid ba isaaq telefoon ku soo diraan ilaan baafki baa tahay baafki isaaqay waxaan ku sheegaya dadka ha kala dilin laas aanu deerborkeeda hadiina garaad ismaaciil oo qoro garaadkayagi garaad kale dhulbaanta hadii lagu qoro garaadkayagi kaslaay daarood iyo harti iyo maxamuud saleeban ha isku soo fayn shalay bay hayd markaad cumar maxamuud caayaysay oo ay gabadhnimo kaaga tageen Soomaalan garan muqbaaradaha meel walba waa tagtaa gabar lagu soo diro ku caydana lagu ma waayin yaa horta waxaan u maleynayaa mahma qaba waxay tahay agti joogsan wayda mar bay ceeb la kumantaa gacan baad ku baxaysa gacan daarood baad ku baxaysa daqa dad garow inta wiil yar galaashaada maraad miiriyaha la soo fariisto waxa weeye anoo garow hotel casho ka gadanaya baan baskoolad la soo baxay baaxaday baskooladna lama soo bixi kartida haliyeeyada dhulbaanti ama haliyeeyada harti yaa baasa kuugu tiirsan Soomaalan garan adoo kalena yaa inaan qabiil u caayo raali kamayhi maanta lama halkaa waxaan soo fariistay jawaab talabaad mid baa ku sheegaya afka aad ku caayaysid garaadada oo la moodo yaa ku go'ay yaa ana kaanahay lacagta ku soo diraye wax tagtaa meesha ilkaha ay lagu buufiyo afkana yaa habeenki markaan qaniishid yaa ila reer baadiya to qar adoo ka soo baxad qaad doortay la siidkaad gadeysay yaa naagu iyo wada qeyabay afkoodu markay hadlayaan loo boga adiguna afkaaga yaa qof walba markay hadlaysay indhuhu saarsada madaxa Soomaalan garan dadka kala gurin kaslaay laba shaati leeyay
وحان مير مين وأدي أباها والوغي دولبانتي أرتي شام أسياد وحوي دولبانتي مركانين عم باش عايو وي قصوان مركي هبل محالة قاعدة قصلية نايا غير هاو دوحدة كشيك غير هاو قرب كودي بات كوتشيفتا غير هاجر يا يا غير كلا دو آذن أحمد يا والله يا بهم كيما أنت لاسعانو ذي كنن سومانا قرن عمر بحمود نواد كوتشي سافتي هل كيوغو هرييي رير كينا او استصابة ماندiga يا يوغو يوور سنجلي باي حايان سو مانا قرن سعيدان يو مدحوويني هرطيا يا با مركو كلا كلامي وايي يا با اينا ديانا مركو انتوكو كرو قمرها كسيو كدو عاي كسلاي لبنين او محمود يوسف وايي سو مانا قرن لبنين او محمود يوسف وايي هادنا سياد محمود رير كلا دهو وحانو شيغيا سياد محمود أنا أقول لك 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 يا أقول لك أنا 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 أقول oo aan shan iyo toban tii u bixsamin adoo baafa oo il ay isaa cid waliba yaa fayr ku saari tagab furca fayrka laga saari jiray ay dhislayay maan ku fuuli mayo qalaskayaga haddaad necebto reerabtigaa kuu soo dirsadee nacagta hoosteed haddaad joogsan waydana dartaad joogsid baa lagugu imaanaya haddaba fahimo quuje oo halganka deegaanada ssc ku suntanayd ayaa mar dambe jaraha ka dhacday kadib markii ay ku dhex milantay siyaasadaha puntland gaar ahaan xisbigii general maxamuud ismaan diyano iyadoo la arkay in markaasi ay qayb lixaad le ka soo qaadatay halkankii deegaanada ssc balse mar quru ay isbedeshay fahimo quuje haddaba dadka faraha badan ayaa sheegaya in fahimo quuje ay wax u dhimeen diryankii madaaficii somaliland kuwaas oo la sheegay in gabadhan ay u baahan tahay nasiino iyadoo markaasina taleefan ay la soo baxayso oo markaasi ay si toos ah qof walba u caayiso markay ugu darnayd waxay ahayd markii ay ayaday garaa jaamac garaad cali iyadoo oo sheegtay inuu la mid yahay naag masayirsan oo kale taas oo ku sii dirtay ama baasiin ku sii shubtay in meelo kale looga gacan haatinayo ugu dambeyn fahimo quuje ayaa waxay si toos ah ugu biirnay beesha isaaq oo sidoo kalena horey u qabi jirtay taas oo la yaab ku noqotay cid walba in gabadhii halkankan ka soo qayb qaadatay xilligan ay ku wajahan tahay magaalada Hargeysa iyadoo halkaasina loogu diyaariyay markaasi rag khaas ah oo ilaalo u noqon doona halka kuwa kalena markaasi la shaaciyay inay geyn doonaan ama ay waardiyeyn doonaan qasriga ay fahimo quuje ka degi doonto magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Soomaaliland haddaba qaybta wasaaragtida aan ugu la wadaag maxaa ku dhacay fahimo quuje